waa wakhtigii carabta ay aqoonsan lahayd xaqii israa'iil ay u leedahay inay jirto sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka turkiga cadnaan meanderes waa madaxweynihii saxiixay in kor loo qaado aadaanka salaadaha weliba luqadda carabiga maxaa yeela isaga hortiis mamnuuc ayay ahayd sidoo kale wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay hindisaha heshiiskii hagardaamada carabta ee ay kala saxiixdeen turkiga israa'eil iiraan iyo etoobiya heshiiskan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a heshiisyadii halista ku ahaa jiritaanka carabta waxaa kaloo lagu tariyaa inuu sabab u ahaa guushii israa'iil ay ka gaartay dagaaladii ay la gashay carabta balse dadka qaar ayaa u arkay inuu yahay heshiis waqhtigiisii lasoo dhaafay halka qaarna ay ku adkaysanayaan in weli saamayntiisa ay taagan tahay laakiin adigeena dhegaysanaya oo ka mid a saaxiibadeenna waxaad xaq u leedahay inaad wax ka ogaato waxa uu ku saabsan yahay heshiiskan maxayse ahayd danta isu kayntay dalalkan si ay u hagardaamayaan carabta kadibna waxaan eegi doonaa haddii heshiiskan sidii loogu talagalay loo dabaqay iyo in kale ee nala soco ilaa dhammaadka qisadan soo dhawaada mar kale kamid noqosaaxiibadeenna aad baad umahadantahay waa laga yaabaa mar-uun inaad maqashay biyoxireenka ataa turki oo ku yaala webiga furaad biyoxireenkan ayaa qallajiyey oo yareeya xiisadii biyaha ee webiyada carabta gaar ahaana ciraaq sidoo kalena waa macquul inaad waxuun aad ka ogaatay ama ugu yaaanaad wax ka maqasha biyoxireenka ran ee sadexda ah kuwaas oo si lamid ah kan turkiga aada u yareeya xiisada biyaha dalalka carabta ee ay iiraan ay wadaagaan gaar ahaana webiga la yihahdo shahaad al carab sidoo kale waa laga yaabaa mar-uun inaad maqasho biyo xireenka weyn ee etoobiya balse waxa aadan maqlin maskaxdaadana aan ku soo dhicin waxay tahay inaad isku xirto xiriirka ka dhexeeya saddexda biyo xireen iyo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in hal mid uun oo ah cunaqabataynta iyo hagardaamada dalalka carabta dabcan layaab iyo kadis ayay kugu noqonaysaa laakiin waxaad ogaataa dowladuhu waxay raadiyaan masaaliixdooda gaarka ah xitaa haddii ay soo gasho inay baabi'iyaan jiritaankaada sanadkii kun sagaal boqol konton iyo sideeddii magaalada anqara ee caasimadda dalka turkiga waxaa ka dhacay kulan caan ahaa oo dhex mara ra-iisul wasaarihii turkiga ee xilligaasi canaan maandares iyo ra-iisul wasaarihii israael bin gorion ahdaafta laga lahaa kulankaas aad ayay u badneyd balse ujeeddada ugu weyn waxay ahayd go-doominta iyo hagardaamada carabta sidoo kale waxay ka wada hadleen waxa uu dalwalbaakan kale uu ka faa'iidi karo ama ay isdhaafsan karaan waxaana ay kala sixdeen dhowr heshiis iyo is-afgaradyo balse israa'il kuma filnaanin turkiga oo keliye waxay u yeertay iiraan iyo etoobiya si ay u samaystaan isbahaysi xooggan oo ka dhana carabta isku imaatankaasi waxaa ka dhashay heshiiskii taariikhiga ahaa ee halista geliyay jiritaanka carabta kana halis yareen heshiisyadii hore ae saykes bico iyo belfor balse intaan u gudagelin faahfaahinta heshiiskan aan guud markore aan ku samayno sidii xaaladu ay ahayd iyo wixii dhacay sanadkii kun saaaqoaataiyosideedii israail waxay ku dhawaaqday dowladnimadeedii ama jiritaankeedii wuxay ugu dhawaaqday gudaha dhulka falastiiniyiinta isla waqhtigaasi turkiga waxa uu kasoo baxay siyaasadiisii ku dhisnayd xal xisbi taas oo u aasaasay mustafe kamaal ata turki waxaana uu galay xilligii xisbiyada badnaa isla waqtigaasi turkiga waxaay qibladooda iyo siyaasadooda u jeehayeen dhanka reer galbeedka iyo caalamkii cusbaa ee maraykanka uu hogaaminayey sidoo kale xilligaas waxaa soo shaacbaxay khilaafkii u dhexeeya turkiga iyo griiga xilligaasi gariigga waxaa hogaaminayay axsaabta bidixda fog waxaana taageeraya midoogii soofiyeed sidoo kale xilligaas waxay ahayd markii ay soo shaacbaxday qadiyadda jasiiradda qubrus iyadoo duruufahaasi oo dhan ay jiraan turkiga waxay doorteen inay isbahaysay la noqdaan mucaskarkii reer galbeedka sanadkii kun sagaal boqol afartan iyo sagaalkii turkiga wuxuu ahaa dalkii ugu horeeyay ee dadkiisa badi islaam ay yihiin ee aqoonsada dowladnimada iyo jiritaanka israa'el intaasi kadibna sanado kooban kadib turkiga waxa uu kulmiyo oo u isu keenay ciidankiisii si ay uga barbar dagaalamaan ciidankii maraykanka iyo gaashaanbuurta naato ee ka barbar dagaalamayay ciidankii koonfur kuriya turkiga taasi badelkeeda waxa uu doonaya in maraykanka ugu abaalgudo inuu xubin uu ka noqdo isbaysiga gaashaanbuurta nato sanadkii kun sagaa boqo konton iyo labadii xilligaasi turkiga waxa uu doortay qibladiisa iyo halka duntiisa uu ku xiranayo sidaas ayuuna xulifo kula noqday reer galbeedka oo maraykanka uu hogaaminayey innagoo weli ku guda jirna sida xaaladu markaasay ahayd iyo duruufihii jiray madaxweynihii hore ee dalka masar jamaal cabdinaasir waxa uu daaha u ka qaaday mashruuciisii qowmiyadda carabta markii hore wuxuu xoogga saaray sidii uu mashruucan ugu baahin lahaa gudaha dalkiisa kadibna wuxuu u dhoofiyay dalalka kale ee carabta dalalkaas waxaa ugu horreeyay suuriya oo diris la ah turkiga suuriya xilligaas waxay dhul ay xoog uga haysatay turkiga sidoo kale koonfurta turkiga waxaa ku noolaa qoomiyado badan oo carbeed waana tan sababta xukunka markaasi ka jiray dalka turkiga oo ugu cabsaday inay soo gaarta dabaysha midooda qoomiyadaha carabta laakiin cabsida ugu weyn waxay turkiga ay soo wajahdeen markii masaarida iyo suuriyaanka ay ku dhawaaqeen inay midoobeen isla markaana hal dowlad ay samaysteen dabcan waxay taasi ay ka dhigneed xuduudaha turkiga uu soo gaaray fikirka qowmiyadda carabta xilligaasina waxay ku beegnayd sanadkii kunsagaa boqoloton iyo sideedii suuriya oo kaliya ma aysan ahayn sheekada sidoo kale ciraaq oo xuduud la leh dalka turkiga waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed waxaana la afgembiyey xukunkii haashimiyiinta waxaana talada la wareegay nin aaminsan afkaarta qowmiyadaha carabta waxa uu ahaa cabdulkariim qaasim isla sanadkaasi kun sagaalboqo konton iyo sideeddii haddii uu ahaa sanad ay ka buuxaan kacdoonnadii qoomiyadaha carabta gaar ahaanna dowladihii diriska laa dalka turkiga waxauu turkiga ku qasbanaaday inuu si degdega tallaabo u qaado tallaabadaasina waxay kala dhacday inuu xulufo la samaysto israa'iil balse waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso turkiga waaba la gartay iyo israaiil waxaa kulmiyey hal hadaf oo ahaa inay kasoo horjeestaan kacdoonkii qowmiyadaha carabta ee dalalka iyo iiraan halke ayay kasoo galayaan sbaysigan maxayse taahy danta ay la wadaagi karaan hadda ayaan doonayaa inaan kula wadaago macluumaadkaas haddii aan ku bilowna israail markii ugu horreysay ay ku dhawaaqday dowladnimadeeda waxay laba dagaal oo waaweyn ay la gashay dalalkii carabta dagaalka koowaad guusha iyada ayay raacday waxaanaay ku qabsatay dhul ballaaran oo carabtu ay lahayd waxaana u dhacay dagaalkaasi sanadkii aqoaaiyo eedii kan labaad ma aysan gaarin guulweyn oo u dhiganta dagaalkii koowaad waxaana u dhacay aqoooiyoidii waxaana lagu qasbay inay ciidamadeeda dib ay kala baxdo saxraha sinaai balse xilligaasi israa'iil waxaa u caddaatay in carabta aysan marnabo jeclaan doonin iyaduna sidoo kale aysan jeclaan doonin yacnii cadaawada ka dhexaysa waxay ahaan doontaa mid ilaa qiyaamaha sii jiri doonta sidaasi daraaddeed israaiil waxay ku fikirtay siday u heli lahayd dowlado gobolka ku yaalla oo xulafo ay noqdaan islamarkaana hal hadaf uu kulmiyo kaasoo ah nacaybka carabta waxaana ay heshay turkiga iyo iiraan turkiga horey ayaan uga soo hadalnay sababta uu carabta u jeclayn balse iiraan si lamid a turkiga xilligaasi waxaa ka jira walwal ay ka qabtay inuu kusoo faafo kacdoonkii qoomiyadaha carabta maadaama iiraan ay gumaysi iyo xasuuq ba-an ay ku haysay qoomiyadaha carabta ee deganaa dhulkeeda waxaana xilligaasi hogaaminaya boqorshaah ridaa bahlawi kaas uu ka badbaaday iskuday afgambi oo fashilmay waxaana fadligeeda lahaa xogtii uu ka helay sirdoonkii ingiriiska iyo maraykanka kuwaasoo uga sii degay in afgambi uu ku soo socdo haddaba boqorshaah oo gudaya abaalkaas wuxuu xulafo uula noqday reer galbeedkii sidaas daraaddeed wuxuu dareemay in lagama maarmaan ay tahay inuu isbaahaysi la samaysto dalalka gobolka ku yaala ee ay wadaagaan nacaybka carabta waa meeshaas meeshaa iran ay kasoo gashay isbahaysiga turkiga israail iyo etoobia waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa dhinaca tooia toobia waxaa maamulaya mid ka mida boqoradii ugu dambeeyey xayle salasi kaasoo doonaya inuu ballaariyo dhulka ay ka taliso boqortooyadiisa sidaa daraaddeed wuxuu u baahnaa taageero iyo garab uu isku hadleeyo haddii xaalada ay ku adkaato waxaana uu ka dhex arkay u dhowaanshiyaha reer galbeedka sidoo kale xilligaasi wuxuu isku diyaarinayay in dulan uu kusoo qaado dalkeena soomaaliya balse caqabadii ka hortaagneed waxay ahayd in xilligaasi masar uu hogaaminayay madaxweynihii awoodda badnaa ee jamaal cabdinaasir shakila-aan masar waxaay xilligaasi dalka ugu awooda badan ee qaaradda afrika sidoo kale sanadkii i jamaal cabdinaasir wuxuu heshiis uu kordhinayay xiisada biyaha webigane la sixiday dalka suudan tani waa waxyaabaha ugu waaweyn ee xaylo salaasa ku riixay inuu ku biro isbaysiga turkiga iiraan iyo israaiil qodobadii ugu mihiimsanaa ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in turkiga iiran iyo itoobiya uh, oo jukuraafi ahaan uh, dhaca daafaha dalalka caalamka ay dalalkooda ka sameeyaan biyoxireenna waaweyn si loo yareeyo xiisadda biyaha dalalka carabta dabcan hadda waad fahamtay ayaan u malaynayaa sababtaay itoobiya u dhisayso biyoxireenka weyn ee la yidhaahdo renaysance dum iyo sababta ay dowladda masar uga qaylinayso uguna hanjabaysa marwalba tallaabo militari turkiga iyo iiraanna iyaga horey ayay u dhaqangeliyeen waxay sameeyeen biyo xireenna waaweyn oo lagu yaraynayo xiisada biyaha webiyada dalalkoodana ay la wadaagaan dalalka carabta horey ma u maqasha warbixintan waxaa diyaariyay wargeyska ama warbaahinta stape news any la yihaahdo oo ah wakaalad warar ah oo inta badan falaqeysa arimaha caalamka iyo gobolka carabta aragtidaada qybta hoose kureeb annagana waan kuusoo tarjunay maadaama xogta ku jirta ay muhiim ahayd qbtsrtidadureewdmhaantanabadgyo